السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعنا ونكسين داوذي الشيدة نجعلنا هاي كحرين برنامج كهلا بورك هيرقلي وحدثت وصوغ لسعوتا استرتي في حرنتي سكوب هذه المقالة ذهر قيساء هدير برالك النقضة وبرنامج كوحيدين لسعود سيدون تاني قواسمع بذكرين حمد اسمين دلعاق برنامج كتدبا دول بوحان كسو مرتقى ذا هل أبو الرؤى بوانك الدوان ما انتو حاي مرتياه سعيد وكسو دوا ولا البرنامج كهلا بورك هيرقلي واندوي ولا على المحصن تعاسمع بذ محصن هاي أديك يردمان ستار تي في magacaygu waa Saciid Axmed Xasan saad hore soo sheegtay sharaf aad naga mudantiin hadaa tiina buwaanida aan baa halabuurada inaan haybad walood leedahay u soo bandhigno bulshooyinkana daawaneysa Saciid oo qofba marka la leeyahay in uu taariikh leeyahay ee taariikh nololeedkaaga oo kooban aan la wadaagno bulshada maasanta walaalo magacaygu waa Saciid Axmed waxaan ku dhashay wadanka Itoobiya magaalada Gaashaamo taariikh markeed 1991 bishii 2aad aan adoo markii dambe noloshayda intii ugu badnayd waxaan ku soo qaatay magaalada Burco dugsigii hoose dhexe sare waxaan ku soo qaatay magaalada Burco 2010kii waxaan soo wareegay magaalada Hargeysa aniga waxaan soo noqday alxamdulillah waxaan haystaa saddex caruur ah waxaan dhameystay jaamacadda heerkii koobaad degree-da waxaan dhigtay business management ka baxay jaamacadda Alpha hadda waxaan sameeyaa cream-kan marka hadda waxaan hooyo online ku shaqeysaa سعيدة قبل ما يسوه سوى حي نو سيدا هلا بورا كلا دوان ودبيعي فكرة هان محاكو قد لي ما سوران كرنا سعيدة ساندو شكتي واحد سميني تاهير بلدان دبيعي وحي قد لي والا على باهية بلدان او ودن كان يكتشرا او اي كمت هاي حبله اما دو مركي او سوي بسانيا كريمو دبدا لغا كياناي او ولبا خاصة او دمد ايشيا لغا كياناي او وحلقة سمي اينان كرنينين او ولبا خاصة دوبر كيانو ما ايغان اينا تاي سكين اويل يينا تاي من سكين راي يوغانو كو حاسورين ايغان اي كريم بسوي بسانيسا وي مرسانا سا وچكيد هارو يالنا فينامبو يالنا داوان دريم كانا inan tii ama gabadhii markuu wajigeeyo haar ama fin yeesho waxaanay garanayadoo marsatay hadhow iska qoomaynaysa marka si aanay dhibaatoas aanay u dhicin ayaa waxaan u diyaariyay kriimo heerbala oo wadankeena lagu sameeyo oo qof xiligu doonayo uu soo dalban karo taas way ku dhalisay mudinta leeg baad ku jirtay hawshan ah inaad kriim soo saarto ambaad waday xilima waqti maan soo dhan karnaa intee leeg baa kugu qaadatay oo maasanta walaalo waxaan bilaabay bardhiga waxaan bilaabay 2017kii bishii 6aad والله الحمد لله واحد دبنا كلامان كل من وحيا بهن دبيعي جاي تميسي سعيد أي بل وح من نوقش شيء شيء كرتا أو بلشوين تكل أي واحد يعلي وح والبين ده هلا وقع قاضو بل نوفه فاهي وما صنت أسمع ولا الوحين وحنا نروى ألعاب حي أربلا وح كم كاي كم شرتو ودن كنا نكون حسابي قف قصانو ما صن كرا إنن قبل قف قصا واستعمال كرا سكين أويل حي هذا دراي سكين قف قصا واستعمال كرا وأنا وح ودن كديس لجوس سمي waa tahay saciido mid kaliya tayno ma wadi samaanta waxaad ino wadaa waxyaabo badan saad ino sheegtay qaar kood waxaad kaga timiday gurigaaga kan kale meesha ino yaalana muxuu noqon karaa asmay kan kale wuxuu noqon karaa walaal kan waa scrub waxa la marsadaa wajiga la marsadaa gacmaha wala marsadaa lugaha wala marsadaa jirka wuxuu kaaga dhigaa smooth wuxuu ka qaadaa dead skin-ka wuxuu ka qaadaa xoor-xoorka wajiga indhaha hareerahooda gacmaha waxba soo lumu kabiinaya waa tahay saciido intii aad ku jirtay hawshan ee aad waday ma jirtaa cid maal ahaan ama fikir ahaan ama tala ahaan waxaan isoo oran karnaa saciido waxaa waxbay ku qaadatay kugu soo gudbiyeen ama kuu soo jeediyay haa walaalo alxamdulillaah rabbil caalamiin wallaahi horta dhib badan igu ma qaadan aad bay ku fuday alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan aad uga mahadcelinayaa odaygeyga oo maxay ahayd kaalin xadna ka qaatay saan u soo saar lahaa brodigan hadday maal noqotay hadday maskax noqotaba maadaamayna dadku isku wada wajiyahay saciidoy kriimyada timiisaan ay kala duwan yihiin dadka maqaarkooguna uu qaarba nooc yahay bal ma soo oran karnaa hablo badan bay ku tijaabisay saciido sidaad noo sheegtay kriimyadu way farabadan yihiin muddadaad haysayna muddo yaro kooban bay ahayd wajiyaal badan ma ku tijaabisay oo ma ku eegtay qof wasuudu noqon karo haa walaalo dad badan baa isticmaalay hablo badan baa isticmaalay imika 9 bilood ee kriimku aan maxay sameeyniiba hablo badan baa iga dalbaday kuwa wadanka jooga kuwa dibadda jooga qof ilaa imika hore yiri dib baa maxay side effect buu igu yeeshay ama dib buu igu keenay kriimkii ma jirto hamigaaga ilaa heerkii baad rabtaa inaad ka gaadhid waxaan rabaa walaal inaan ka gaadho heer aad u sareeya oo maxay ahay adduunka oo dhan laga wada isticmaali karo kriimkaygan imika wuxuu ku kooban yahay soomaaliya kriyata muqdisho aan diraa garow aan diraa dhammaan gobolada soomaaliland waa lagu isticmaalaa marka waxaan doonayaa heer adduunka oo dhan laga isticmaalo inshaallaa inuu gaadho
واتهای سعیده حرم لگه لیچ کرامیه چرند قبول داد سومالان نوشکتی صد نوشکتی و حتی هوی گروهی دکو دحیب سکریمیه دا میشه قفل بمر کو به هدف دل بادو قدرتا می ولعلو طلب و مدرا به حد برع قله اینم بر نوشکتا آن قدرا بر مکل وان قدرنا حرقیس انا به چوگا مرکه قفل بمر کو ربا ولی دسته الله کریم کن 2 days 3 days میل ها سقاطا سمین تیسو مرکه قفل بمر کو بهی و سه الله اسکو دیار هدیار نوقاتا هدیکن لوو سوگان تلا سمینه یا واتهای سعیدای کریمی داد نوشکتی و نوعی بدیهی و نفر بدیهی سادی شکتی این میسی که کوبیه بان صورت کرنا این میسون نوعی و کلا بحان این وحی ولالا این وسط حقیبت لکن حق نوحیاله لب قیبت بیاله کار وحی این پر کریم هش کن چرک لغو مردا و حکوچر وحیا با آدمیم و چرک این آفعیا سریده بدن چرک این او به هنیای با کوچرا حق سامون تو چرک این آن کام مردان چرک این هر دو نمحده این او که رسا قلوفیم حده دیپ کله ادیگو کن کو مردا این کانو حویان و سکرابی عانیر بذکو قاشن سا آمحت کو قاشن سا مالی ورد بذکو قاشن بیا فراول کا مرکه حمل مرسن چرک ولی مارین کرا لغه و مرسن کرتا قمام مرسن کرتا وچیو مرسن کرتا وحدی بنو کو بکه نیو حقا قدر درس کین کا چرک حقا قدری سموت حقا قدری مرکه فایدهای بدن بلوینا عقل وسکو بکرین هیچ سال نوشکتی بدیا علاوه هند استعمالی سید مدل کم بذکو دهشام سو حیابه قارو حشرت دل کدی بدی سکهشین امی ولالا کوانت درکان که الان کوانت بیتانو درصدا. عقبت میگه که الان کلنتی این تیاد ودی حاوشانی مدام مساد نوشکتی ایچیرانو قرارت کدل بتهید دل کدی بدیسه بدن کوگناد هلکن که یشید کواد هلکا و درستنیت عقبت داد کلا کلنتی میچیران. این ولای ولال الحمدلله رب العالمین وح عقبت کلمان کل بین این کستو دمرکیانو مرکی آنلاین وحی کساد دلبانیان. انتی قبل دیگه کلا صادش میشید کو صادر تا دو دیارسید بیهی هدنا وردم به عرض که هلین تصرف تدو عقبت مرکا قف کلا به هنو باقی هت مرکانا مرکا ولی الحمدلله وح عقبت کرمان کل می. آهیج حبلا محتی علان لهدی ند کل تلسید مادامی بدن کو استعمالان دوین که کسیب شدن سوقا ایلوگو که این دلال کششیه. وحن كلت لها إن استعمالها وحابات طبيعية أو نشركه وحبيه لينن أو وحن كل لون تايم وسكين كاب ونسبته لينن هذا هو حابات طبيعية استعمال شو هي وحابان كيم كذا دبتي سوى سكفر بدن تاي دبعت بدن وقطع أدي هانت هذا مركي هرا أنتي ون فكر كأنك وقول لنا يا ند السمين الدو يمكن إن طبيعية هير بلدنا عاد حرتي إنك أنتي مانتا هرم يدو استعمال ترتيك وعاد كسو قادة تيسو غذا ما يولع له أنا مركي هرا كون أنا سمي سكير جرجي كان كيستعمله شري بعدين ما كانوا جرجي كوسام استان أركي يعني نفايد بدن ليهين أيان سرتو مركي كلاي سومالي دنا اللي هو ذاك مركي أساسا بنا كانوا كوسو صاره وات هاي سعيدوي صد نوشك تي جرجي قد كده حي بنسى هل كيبات صورن كرتا ولا قالوا صحريري أما ملاذ هاي بيجج لا قالوا صحريرا إن ها ولا لا مرتا إن حاجة ده حكوا قرن نمبر كيجا كوا قرن قف يعني إنترنت استعماله حي قالوا صحريري كرا نمبر كيجا أو حاجة ده قرن نوحلي بيج بفيسبوك كلية هاي اللي رادو سعيدة هيربال كريم مركب بيج كاس بيجي على صحرين ينقف كي وبهذا حاجة اسمها كلاود ياري حاجة اسمها بوكسة طارنة يعني واتا سعيدة كريم كاجا ندمنت انه ودي ديال نو كنتي مصابا ديكتي اما بلشوين انت مصابا ديكتي او متوستا انت انا اقول يو كل توكتي تسي سي مو يعني حتى انا تصابا ديكين اودس لاد هاي صابا ديك الا حلمت شعلان هايدين تصابا ديكتي كريم كاجا walaal ha wali ma soo bandhigin walaahi dadkayga yibsada iyo bejiskan ku soo xayisiyo mooyana meel kale ku soo bandhigay ma jirto laakiin mustaqbalka waxaan rabaa inaan kordhiyo oo aan ku soo daro mid jirka ah body cream oo jirka la marsan karayo marka insha Allah waxaan rabaa inaan bandhig caalami ah u sameeyo oo bulshada u soo bandhigo si ay noolo wadaagaan iyaguna waan gartay kulli bulsho badan bayna daawanaysa saciidoy maxaad u soo jeedin lahayd tala ahaan hablaha faraha badan leeyna daawanaya ama aad kula talin lahayd een hablaha walaalo waxaan u soo jeedinayaa in iska daayo waxyaaba kimikada oo jirkooga dib ku keenaya oo aanay garanaynin waxa laga sameeyay iyo meesha laga keenay iyo time ku dhacay waxa soo dhana aanay garanaynin waxaan kula talinayaa hablaha inay isticmaalaan waxyaabaha naturalka ah ee wadankooga lagu sameeyo waxyaabahaas inay aad ay u keer garayaan oo iska daayo waxyaabaha mushaarooyinka suuqa ka buuxa taas waxaan hablaha aan kula talinayaa waatay saciido iyo hadii aan chance ku siiyo maanta halkan ayay ka salaami lahayd walaal horto maasantahay ugu horeey adigoo asma waan ku salaamayaa waxaan salaamay walaal hooyadii macaan oo joogta Mareykanka waxaan salaamay dhamaan family-geyga waxaan salaamay odaygeyga waxaan salaamay asxaabtayda waxaan salaamay dhamaan customers-keyga meel kasta joogaan
واتای داوودیال و حنگار نگنتی گفگو دی برنامچ کی حالا بورکی هرگلی برنامچ کو حیدی نسعودسین استیانی گو اسم عبدالکریم حمد اسمین دلعج هل کلم رول بو حنوگم هد علنا کمرمان نده سد قروح دبدن لهی دی کس وجود بینیه انتهای نکو کل بی دونه برنامچ کم برنامچ لامیده آنگی آدمان بر بارت استارتی فی و حنیدن لین های سدایی مع السلامه.